halkani waa suuqa khudaarta ee Jowhar. Khudaaray rag iyo dumar ka kooban ayaana halkan ku ganacsada. Hadihii gobolka ka dhacay waxa ay sababeen saameyn togan, taasi oo dhashay sare u kac ku yimid qaybo ka mid ah khudaarayda Jowhar. Macaashada waxaa ugu qaalisan khudaarta, ansalaatada waa qaali. Kani waa Cabdiraxmaan Cali Diiriye, waxa uu CSTV ugu waramayaa isbeddelka ka jira suuqa khudaarta ee Jowhar. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Diiriye oo ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada madaxdiisa Jowhar. Haddaa khudaarta kaasi wax warbixin, khudaarta sanadkan waa qaarna waa khudaarta qaarkood waa jaban tahay, qaarna waa kacsan tahay. Iyadoo kale si aad iyo meel saraysa ayay taagantaho 280-270 suuq laga kala gadanaa. Maciishada waxaa ugu qaalisan khudaarta, ansalaatada waa qaali. Kabsar caleentii waxaasoo dhan waa iska raqiis, laakiin waxaa hadda qaali ah yaayada. Sababta waxaa keenay gobolku waxaa ka fatahay biyo ubi, biyaha meel kasta gaar khudaarta yaayada inta badneed dalagga u beernaad beerleydii waxaa ka gooyay biyihii. Marka hadda yaayadii sidaasaa loo waayay, maciishada saasay yaayada u qaalisan tahay. Waxaa u dhexeeyo qiimihii hore wuxuu ahaa suuqan 120,000-150,000 u badnaa jirtay suuqan. Maadaama hadda khudaartii biyihii meel kasta ay gaareen, quraxsan iyo bariba biyihii yaayada laga keeni jiray baarihii waa wada biyaysmeen. Marka sidaas daraaddeed ayaa yaayadii maciishadeeda kor u kacdo 260-280 ay u dhexaysa. Marka sidaas laadligeed ayaa waxaa keeneen waxaa keeno marka hadda yaayada waxay ka timaadaa bis barigaana wax yar ka timaadaa, quraxsi ay ka timaado barigaan iyo koonfur wax yarna ugu timaadaa. Marka laga soo tago khudaarta ku beeran Jowhar laguna iibiyo isla Jowhar, waxaa jira khudaar kale oo banaanka ka timaada sida barandhada oo kale oo iyadana la dareemayo qiimo koror iyo yaraasho, sida uu sharaxayo Cabdullaahi Yaxya Cabdulle. Hadda khudaarta haddaan ka hadlo, sida barandhado kaleento waa naga yaryar tahay, muggo hore waa noo fiicneed. Hadda adiga beerihii iyo xoogaa dagaal ka dhacay Itoobiya, marka xoogaha barandhadaas naga yaryar waxay sara kac ku timid. Barandhada kale doola baan ka keenna, ma la jecla, dadka aad uma jecla barandhada Itoobiya ka imaanaysa, aad u jecel yihiin. Saasay tahay. Sida basasha ayaan hore ta kontanay ahayd adiga sida soonqaadkii oo kale Shacbaankii, hadda way soo sare degtay oo adiga 25-26 basasha gadna. Sida barandhada 27-28 hadba sida lagu helo, midaana hadda ugu qiimo jaban 24 kiiladiidi. Jowhar waa magaalo beereed haysata dhul ku wanaagsan tacabka qaybihiisa kala duwan, waxaad se moodaa in ay jiraan ka faa'iidaysasho la'aan baahsan. Abuukar Cali Maxamed Abuukar Yare, Raadiyahay Telefishinka City, Jowhar.